Jubalan haraga dayo tasi wahwal hal yaigi ahmad hadilo gadigay hogan o mahamuduna habayna yo hausha kare o ciidamadu nabada hubiyeen hariyo darar hormar garay ilaahu hanaga halayn hadalkayga seena dale madaxda loo saantay dunido samaanta jacel war Soomaali isu soo dhaweeyo oo sin jaar ka dhiga oo 18 ka gobol saacad wada casuma oo xumaanta ka saara bulshadeena saariyo baar darankayga in macaali maalmo soo koobi karo waxaan aad u taageeray Axmed Mudobe oo ii soo baxay ashuurtooda aad baan kacsantay maanta waxaan dareemayaa madaxweynaha doonaya inuu soo baxay waan ka taageersanahay runtii waxa weeye siyaasadu waa wabi xagaa waanan wax ajaayib ah weeye ani waxaan leeyahay marka aniga fikradayda ahaan aan ka hadlayaa in Soomaali ay midowdo oo isreebreebkan siyaasadda maaragtay dawladaha shisheeye waxaas aan iska maaragtay aan iska kaashano oo midnimadeena iyo isku duubnideena iyo Soomaalinimada inaan ogaano iyo islaanimadana oo horaysa oo taas aan leeyahay magacayga Ismaaciil Maxamed Jaamal yahay aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay wixii ka dhacay magaalada Kismaayo waxaan aad u soo dhaweynaa madaxweynaha cusub horeyna waa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaan waxaan leenahay hambalyo guuleysta hore u socda aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaan leenahay guul iyo gobonimo iyo meesha waxa ka dhacay wax aad iyo aad loogu farxo rabbil caalamiin halkan waxaan rabaa inaan hambalyo uga diro madaxweynaha cusub ee Jubaland Mudane Axmed Islaan oo ah madaxweyne xaq ahaa oo lagu doortay magaalada Kismaayo runtii aad iyo aad ayaa shucuurtaydu ku cabsan tahay lama soo koobi karo waxaan weeyaa taageeradayadu maanta waxa weeyaa reer garow waa u jeedaaniin aad iyo aad waxaan leenahay shacabka reer Jubaland isku tiirsanaada horeyna u socda magacaygu waa Cabdulaad Roon Maxaad waxaan ahay caaqil reer Jubaland ah waxaan hambalyeynayaa doorashada ka dhacday Jubaland marka hore Ilaahay maadii waxaan Ilaahay ugu baryayaa nabadgelyo waxaan kula dadaarmayaa inay ku dadaalaan qaranimadooda iyo dowladnimadooda inay iska ilaaliyaan qalaangal iyo munaafaqad iyo haddii la waa kure wixii wax u geysanaya inay ka taxadaraan waxaan u qabliyeynaa dhammaan reer Jubaland waa arkaysaan waxa halka la isugu yimid munaasabada ablaaran lagu taageerayo Jubaland waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jubaland Axmed Mudobe bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa Asxaabi Mahad Caabi waxaan aad ugu faraxsanahay doorashada ka dhacday maamul goboleedka Jubaland Al Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudobe karti iyo karaamo ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shacab weynaha reer Jubaland aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Jubaland waa Puntland Puntland waa Jubaland hambalyo maanta aad baan ugu faraxsanahay guushii ay gaareen dhammaan umadda reer Jubaland waan u hambalyeynaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Mudobe guusha maanta Jubaland ay gaareen ma aha guul ay gaareen umadda reer Jubaland kaliya waa guul ay gaareen umadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wax leena hambalyo waxa doorashada qofkii mudnaa qofkii maanta umadda Soomaaliyeed meesha ay taagan tahay ka saari lahaa doorashada waxa la leeyahay hambalyo aad iyo aad buu dareenka iyagu waxa weeye u kacsan yahay hambalyaan direynaa marka koowaad waxaan leenahay madaxweynaha xaq ah oo la doortay saacadii hadda la soo
soo dhaafay hambalyaan leenahay waxaanu leenahay si xaqa iyo sifa xaqa iyo mandate saxaba ninka lagu doortay waa madaxweynaha xaqa ee Jubaland ee sharciga iyo dastuurka ku qotoma waxaanu leenahay ummada Soomaaliyeed dhamaan meel kasto ay joogan waxaanu leenahay hambalyo hambalyo waa in lagu taageera waxaanu leenahay waa maalin taariikhi ah oo aad iyo aad u qurux badan oo doorasho xaq ah oo xalaal ah oo waxa weeye xaq waafaqsan ay ka dhacday waxa weeye maamul goboleedka Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo waxaanu leenahay waa madaxweyne xaq ahaa waxa weeye muddo badan ay sugayeen ummada Soomaaliyeed in doorasho xaq ah oo xalaal ah ay halkaas ka dhacdo waxaan leeyahay cidi arinta ka soo horkeeda waxaan leeyahay muwaadin maaha waxaan leeyahay danta Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed wax ka shaqay cid ka shaqeynaysa maaha waxaan leenahay marka waad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay ummada Soomaaliyeed hambalyo gaar ahaan ummada reer Jubaland hambalyo waxaan leenahay amaanka iyo barwaaqada iyo baraaraha iyo horumarka aad gaadheen Allah idin siyaadiyo anaguna waa idin ku garab taaganahay waxaan leenahay ummada reer Jubaland waxaan leenahay awalba waxaad ahaydeen ummad wax way isku duuban cadawga meel uga soo jeeda midnimadooda wax way gacanta isku haysta horumarkooda waxa weeye aad iyo aad waxa weeye u xigsada haddana waxaanu leenahay horumarka aad gaadheen waa idinku taageereynaa waligaana waan idinku taageeri doonaa aad iyo aad baan u mahadsantiin dhamaantiin.